deegaanada bafo iyo kabtinlas ee gobolka shabeellada hoose waxaa ka socda dagaal u dhexeeye ciidammada militariga soomaaliya iye al-shabaab dadka deegaankaasi ayaa sheegay in dagaalkan ay qaadeen ciidamada dowladda soomaaliya waxaana hadda <laughs> la sheegaya in la maqlayo dhawaaqa madaafiicda labada dhinac ay su-weydaarsanayaan deegaanada bafo iyo kabtinles ayaa u dhow deegaanka janaale oo hadda ay maamulaan ururka al-shabaab ilaa hadda lama ogaa khasaaraha uu sababay dagaalka ka socda gobolka shabeellaha hoose ciidamada dowladda soomaaliya oo afar tuulo u dhow deegaanada jannaale ee gobolka shabeellada hoose kala wareegta al-shabaab kornel daahir maxamed faarax oo ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay la wareegeen afar tuulo hoostega deegaanada janaale ee gobolka shabeellaha hoose tuulooyinkan ay ciidamadu sheegaen inay la wareegeen ayaa waxay ka mid tahay wagaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose kornel daahir ayaa xusay inay wadaan howlgallo isagoo dhinac kalena sheegay inay jiraan weeraro kaimanaya dhanka al-shabaab dhowaan ayaa wasiirka gaashaandhigu sheegay in ciidanka dalka xooga soomaaliya looga fadhiya inay furaan dhammaan wadooyinka gobolka si dadka abaaruhu saameeyeen gargaar loo gaadhsiiyo deegaano ka mid a koonfurta soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay ku xooggan yihiin xarakada al-shabaab xamse xir saxayd sab t v